وهبنما أي أحاديث وقليس وتاريخ دون واتبانك بشا أفراد لبدا كن إيوكو يلواتنك قد بدا آدكو مغلي دون تانورر كين هبنما نوحاك مدا إذا مدا عن فرط أول وسو ورميو إني ويرر أيكو سوقادين قلبات كدق مدا عن أوفو إيا خسارة حوغن أو كدا شايفا فاهن ديراد أو كساب سنة سيدو كالي رجل وزارة إيتوبيا أبي أحمد أي وحال شيغي إن أو أمر كو بحيي إن ويرر لغو قادو غيبا كميدا قبل كا أورا مدا إيا أجيت كا ويرر كاسا دين عا سوماليانا مدح وينها بطلا سعيد عبدالله إيداني أو شاعي أي لبان قضب أو دولة دا فدرالكا سوماليا أي ديد دان تهي إن أي أو قولاتو إيا وحا أيهن دولة دا سوماليا أو شاعي سين نتيجة دا باري تانكا لو جيستي دلكي قدومي هدك مدا هدن أو ويهي أدن بييبا أي كسو شاقيني سي قد لو ساريا سومالي لانا وحا أي جواب أدا كب حسي وسير كاترسن وسير رذا بطلان أو شاقي إن أي وير ريان غيبا كميدا سومالي لانا dalka jabuutina waxaa mar kale loo doortay madaxweyne hore ismaaciil cumar geelle iyo warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda geelle qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in weerar ay soo qaadeen ciidamada canfarta isla markaasina ay soo weerareen dad reer miyiga iyo tuulooyin ku yaala galbeedka gobolka City una khasaare xoogani ka dhashay waxa ay canfartu hadda soo weerartay galbeedka candhuufa goob loo yaqaano dabjeexe waxaana la sheegayaa in khasaare aad u xoogani uu ka dhashay ciidanka gaarka ee deegaanka canfarta iyo jabhadooda iyo weliba maleeshiyaadkooda ayaa weerarkaasi ku soo qaaday shacabka soomaaliyeed ee ku sugan tuulada dabjeex ee galbeedka candhuufo ee gobolka City waxaana la sheegay in weerar xoogan oo jahooyin kala duwana ay ku soo qaadeen halkaasi isla markaasina ay ku laayeen dad shacaba khasaare aad u xooganna uu ka dhashay inkasta oo ilaa iyo hadda aysan ka soo baxaynin faahfaahin dheeraada balse waxaa la xaqiijinayaa in dagaalo xoogan halkaasi ay ka soconayaan kadib markii ciidamada canfartu ay weerar xoogan ku soo qaadeen shacabka soomaaliyeed ee ku sugan galbeedka waayihii u dambeeyeyba waxaa jiray dagaalo xoogan oo dhex marayay ciidamada canfarta iyo ciidamada soomaalida ee LU booliska iyada oo deegaanadii ugu badnaa laga qabsaday ciidamada canfarta oo dhammaantood ku yaala galbeedka gobolka City ciidamada canfarta ayaa waxa ay wadaan sida lagu soo waramayo olole xoogan oo ay doonayaan in mar kale ay ku weeraraan shacabka soomaaliyeed dowladda Itoobiya ayaa habeen hore wadahadal ay ku heshiisiinayso dhinacyada soomaalida iyo canfarta u qabatay madaxda ugu sarreysa labada dhina waxaana halkaasi ka soo baxay heshiis saddex qodob kaasi oo kan ugu muhiimsani uu ahaa in dagaalka la joojiyo isla markaasina ciidamada militariga Itoobiya la geeyo deegaanada ay colaaduhu ka soconayaan iyada oo la sheegayo in ciidamo badan oo militari ah ay soo gaadheen deegaanadaasi canfarta ayaana ka faa'iidaysanaysa ciidamada militariga Itoobiya oo la og yahay in iyada ay la safanyeen ilaa iyo hadda ma jiraan faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya weerarada xoogan ee canfartu ay galabta soo qaaday balse waxaa la xaqiijiyay xaqiijinayaa in dagaalo xoogan ay ka soconayaan qaybo ka mid ah galbeedka magaalada candhuufo halkaasi oo dad shacaba iyo ciidamada canfarta oo dhowr jaha ka soo weeraray ay dagaalo ku dhex marayaan ciidamada LU booliska soomaalida oo tiro badan ayaa waxa ay joogaan agagaarka magaalada garba ciiso dalle helay iyo deegaano kale waxaana la filayaa in dadkaasi gurmad ay ugu tegi doonaan waxay faahfaahin ay ka soo korodha dagaalada ay canfartu soo qaadayna waxa aynu ku eegi doonaa wararkeena dambe hadduu alla idmo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa la sheegay in uu amar ku bixiyey in weerar lagu qaado gobolka kamid ah Oromia kuwaasi oo la sheegay in lagula dagaalamayo jabhada OLF ka dhaqdhaqaaqda deegaanada Oromia ciidamo aad u tiro badan oo kamid ah militariga Itoobiya ayaa la sheegay in maalmahanba lagu daabulayay gobolka Oromada kuwaasi oo la rabo in ay si daran ula dagaalamaan jabhada ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromada ee OLF ugu yaraan 18 gaari oo ay ciidamadu ka buuxaan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo baxeen magaalada Bahra Dheer ee caasimadda u ah gobolka Axmaarada kuwaasi oo ku wajahan deegaanada Oromia jabhada Oromia ayaa la sheegay inay ka qayb qaadatay dagaalo xoogan oo toddobaadyo ka hor dhex maray qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada Axmaarada ayaana si weyn uga dacwoonaysay jabhadaas Abiy Axmed ayaana u muuqataa in ay ku kasbadeen in weerar xoogan lagu qaado gobolka Oromada isla markaasina jabhada Oromia
dhaleeceeya iyo dadka la safan ama taageersan ba weerarro lagu dhammaystirayo ama si weyn loogaga hortagayo lagu qaado deegaanadaasi jabhada oromiya oo dhaqdhaqaaya xoogganka wada gobolka oromada waayihii u dambeeyeyba ayaa waxa ay heshay shacab iyo taageero aada u badan iyada oo saldhigyo badan ciidamada militariga etoobiya kala wareegtay sidoo kalena ay ku biireen qaybo ka mid a ciidamada militariga iyo weliba kuwa gaarka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda oromada dhanka kalena madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa waxa uu shaaciyey qodobo dhowra oo uu sheegay in dowladdu ay diidan tahay isla markaasina la-aantood aysan dalka doorasho ka dhici karin madaxweynaha maamul goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee waqtigeeda uu dhammaaday tan iyo markii la doortay qorshaheeda koowaad in uu ahaa inii lakala dhantaalo dowladaha xubnaha ka ah federaalka damaceeda dhabta ana uu ahaa inii la burburiyo maamulada jira deni oo waraysi gaara siiyey dalsan t v ayaa ku ammaanay dowladdii hore ee xasan sheekh maxamuud heshiisyadii iyo qodobadii ku salaysnaa federaalisimka inii ay hirgelisay balse cunaha la qatay hadda waxa uuna tilmaamay inii xasan sheekh uu ku guulaystay in guud ahaanba maamulada dalka uu isagu dhiso marka laga reebo somalilan oo iyadu gaara waxa uuna sidoo kale sheegay in dowladdii xasan sheekh maxamuud ee ku meel gaadhnimada dalka ka saartay kana shaqaysay inay khayraadka dalka la qaybsado iyadu ku guulaysatay wadooyinkii hor yaalay ee dalka loogu shaqaynayay madaxweyne deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha murugsan ee doorashada iyo shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada muqdisho madaxda maamulada iyo madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo siciid deni ayaa faahfaahin ka bixiyey laba qodob oo dowladda federaalka aysan jeclayn isla markaasina keentay sababta uu shirka u fashilmay sidaa uu sheegay labadaasi qodob ayaa waxa uu sheegay inii ay kala yihiin in dowladdu ay shar u aragto inii shirka looga hadlayo doorashada lagu casuumo madaxdii hore ee dalka gaar ahaan mashariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo qodobka kale ee ah inii beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato furitaanka shirka waxaana raaca qodobo kale oo qeexaya sugitaanka amniga doorashada maadaama oo uu sheegay inaysan jirin kalsooni shaki badanna uu jiro kadib dhacdadii 19-kii February sidaa uu deni sheegay dhanka kalena somalilan ayaa waxa ay jawaab adag ka bixisay hadalka soo yeedhay dhinaca puntland xukuumadda somalilan ayaa jawaab kulul ka bixisay sheegashadii dhowaanda ka soo yeedhay maamulka puntland ee ay ku shaacisay inii maamulkooda uu maalmo gudahood gacantooda ku soo celin doono magaalooyin ay isku hayaan somalilan iyo puntland wasiirka arrimaha gudaha ee puntland maxamed cabdiraxmaan dabancad oo barta maqal dhegaysiga ee club house-ka kula hadlaya jahliyadda puntland ayaa waxa uu sheegay inii ay wadaan maamul ahaan nidaam iyo qorshe ay dib ugu soo qabsanayaan gobollada sool sanaag iyo cayn oo somalilan ay qaybo badan oo ka mid a maamusho wasiirka arrimaha bulshada somalilan mustafa godane oo daba socday hadalka wasiir dhabancad ayaa waxa uu sheegay inii waxba kama jiraan ay tahay sheegashada puntland isla markaasina ay xukuumadda somalilan gacanta ku hayso deegaanada gobolka sool iyo weliba sanaaga wasiir kale sool baynu qabsanaynaa ciidamada somalilan waxa ay xafiiskiisa u jiraan wax ka yar 9-10 kilomitr haddii uu daaqadda qolka uu ku jiro uu furo oo uu eegana wuu arkaya cid ka hor joogtana ma jirto ee somalilan iyada ayaa mas-uuliyaddeeda u dhowraysa wax badan ayuu sheegay wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada somalilan mustafe maxamuud cali oo u jawaabayay hadalka ka soo yeedhay wasiir dhabancad dhanka kalena dowladda soomaaliya ayaa waxa ay warka soo saartay guddigii ay xukuumadda u xil saartay baadhitaanka dilkii guddoomiyaha degmada hodan cabdixakiin dhaga juun guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi warsheere ayaa waxa uu sheegay in baadhitaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sannadkan cali oo sidoo kale ka mid ahaa ehelada guddoomiyihii degmada hodan ayaa waxa uu sheegay in natiijada ay soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada hodan aysan ahayn mid la qaadan karo isla markaasina ay ka maamul ahaan daba socon doonaan ilaa uu cadaalad helo dhinaca kale wasiirka amniga ee xukuumadda xil gaarsiinta xasan xundubey jamcale ayaa sheegay inay hawsha ay meel wanaagsan marayso ugu dambayntiina wasiirka waxa uu sheegay inay hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan ayna bilaabi doonaan qaadista dacwadda kiiska una rajaynayo inay cadaalad ay heli doonaan qoyska guddoomiyihii degmada hodan ee gobolka banaadir cabdixakiin dhagajuun waxa uu sheegay inay arrimo badan
badan oo ku gadaaman ay soo ogaadeen waxaasi oo dhanna ay u gudbiyeen xeer ilaalinta dalka. Dhanka kalena dalka Jabuuti waxaa mar kale loo doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gelle ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha dalka Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha Mu'min Axmed Sheekh oo goor dambe oo xalay ahayd la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu shaaciyey natiijada hor u dhaca ah isaga oo sheegay in Ismaaciil Cumar Gelle uu ku guuleystay codadka la dhiibay 900 codadka dadka reer Jabuuti. Sekeriya Ismaaciil Faarax oo ah musharaxa qura ee la tartamayay Gelle ayaa waxa uu helay wax ka yar 200 maalinnimadii shalayta waxa uu diiday in codkiisa uu dhiibto isaga oo ku eedeeyay dowladda in ay hor joogsatay korjoogayaashiisa tagi lahaa goobaha cod bixinta. Arrintaasi oo ay beenisay xukuumadda Jabuuti horey waxaa doorashada dalkaasi ka dhacday u qaadacay xisbiyada mucaaradka oo sheegay in aysan ku dhacaynin jawi xor iyo xalaala isla markaasina meel ay ka tartami karaan aysan ahayn. Ninkani oo dad badan ay aaminsan yihiin in madaxweyne Ismaaciil ay is-og yihiin ayaa tartankan la galay waxa uuna helay 200 codadka la dhiibtay. Ilaa iyo hadda kama uusan hadlin guuldarrada kasoo raacday doorashada ka dhacday dalka Jabuuti oo dad badan ay aaminsan yihiin in aysan si saxa u dhicin. Ismaaciil Cumar Gelle waxa uu sanadkii 1948 ku dhashay magaalada Dirri Dhaba ee dowladda deegaanka Soomaalida. Markii ugu horreysay ee uu madaxweyne ka noqday Jabuuti waxa ay ahayd sanadkii 1999 markaasi oo uu xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabo yihiin, kaasi oo dalka xukumayay tan iyo intii Jabuuti ay xornimada ka qaadatay dalka Faransiiska sanadkii 1977. Gelle waxaa mar kale dib loo doortay sanadihii 2005, 2011, 2016 iyo weliba sanadkani 2021. Madaxweyne Gelle xaaskiisa Wakhtre Maxamuud Xayde waxa ayna isku dhaleen 4 caruur, 2 wiil iyo 2 gabdhood waxa ayna si weyn ugu garab taagnay doorashada dib loo doortay sanadkani 2021.